كلنا يسوق قبل قابس جودي كدور شيء كمذا حبنان أيه واحد لو قبته مقالة مقدسة ولا كلي واللوجها لا يسدي لوجار لها دور شها هل قف يهل عضة سنة كلا بده يكون إيه لبا تانكا هذا بكل كلي وكسر قبل قلي مسؤولية ترى بدن أيه أقواره وهذا الكومن كجديه قدومي جودي كمذا حبنان الدور شوي كا حد ما يري وحنا كشاك يسي قاب كا ينظام كلو جار كرو دور شوي هل قف يهل عضة سنة كلا بده يكون إيه لبا تانكا ما أنت وحنا هل كان يسوقون مت إن عنك هذا النه wada tash inaan ka sameeyno arrimaha doorashada isu imaantkeena horta ma aha maxaan muqdisho ka sameeyneena ama maxay tahay gobolka banaadir waxa waaye haweenka gobolka banaadir ku nool wada tashiga aan la yeelaneena doorashada inay ka noqoto arrimaha haweenka maxay ka noqonaysa arrintaas aan isugu nimid daan wada tashigi magaalada muqdisho gobolka banaadir dadka jooga sida ogala tashan lahayn waxaan u qaybinay saddex qaybood qayb waa haweenka waa kana oo maanta aan fadhino oo aan rabno haweenka Soomaaliyeed ee gobolka banaadir ku nool in talada laga qayb galiyo taladoodana la arko wixii ay ku talnaan ee aan aragno bari bisha 20-keeda waxaan noogu xigay dhalinyarada bisha 23-keeda iko ilaatan ka dhimid aad maqaani waxa ayadana jirta siyaasiyinta iyo odayaasha iyo culimaadinka ayadana shir saan oo kale aan la yeelanayn oo wada tashi magaalada Muqdisho ay ka mid tahay Soomaali qayb ka tahay Soomaali wada tashi aan wada tagnay ayadana wada tashigaas aan u nimid haweenka maxaa u dheer haweenka waxaa u dheer ama anaga dhexdeena ha noqoto ama adduunka tababarada aan tagnay iyo shirarka aan tagnay iyo doorashooyinka aan tagnay xaalii raahda haweenku ayagaan isdooraneen iska daa inay maxuu ahaay in qof soo saartaan ayaga inta qolkaas markii la tago haweenayda haween ma doon haweenay ma dooranays bal maanta sababtaas aan rabnaa inaan ogaano daraasad inaan ku sameeyno ururada gabdhaha ka shaqeeya arrimahan ay daraasad noogu sameeyaan sababaha waxaas keenay boqolkiiba 30 iyo oday dambe in laga gudbaan jacaylnahay oo loo gudbo ummada Soomaaliyeed qof kasta xaqiisa inuu codkiisa u dhigo aan jecelna taas aan aragna haddaan gacmaha iswada qabsanana waa heli karnaa waa ku dadaali karnaa haddii caqabadaha jira aan gacmaha iska wada qabsano oo ka wada gudubnana waa heli karnaa inaan sameyno wada tashigaasaan maanta oo wada nimid geesta kale iyaduna waxa dhankeeda hadalka qaadatay gudoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab oo dhinaceeda tilmaamtay hadii la doonayo in la gaaro doorasho hal qof iyo hal cod in dhammaan shacabka iyo guud ahaan dawladda federaalka Soomaaliya ay gacmaha isqabsadaan waxaanay tilmaamtay haweenka Soomaaliyeed ay ballaariyaan inay wax bartaan waxaan kaloon rabnaa marka waa aragtay gudoomiye qarxiya la dhigaa dhibaatooyin badan aan dhaca hadii gabadhu ay wax qorto waxna akhriso in ay maartay gaari karto inay tilmaami karto baabuurka meesha yaalo taarga nambarka xataa inaanay qori karinin inay san tilmaam bixi karinin anagoo taa ka duuleyna haweenka gobolka Banaadir habeen dhaweeyta degmada Boondheere gudoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu ku daafuray ololaha gabdhaha dadka waxbarashada dadka waaweyn shalay iskoolka Yasiin Cismaan 200 haweena ayaa loo furay gudoomiyaha kokiska baarlamaanka ayaa nagala qayb gashay gabdhahaas weligood waxna ma qorin waxna mayna akhrinin baata ayaa loo bilaabay waxaan rajaynaynaa maalinta codka la dhigo degmo kamida degmooyinkooda inay gabadhu waxna akhrin karto waxna ay qori karto waxaana nagu dhiirigeliyay doorashooyinka maadaama ay gudoomiyuhu meelo badan ay maraysay waa soo dhaweynaynaa waxaan leenahay ku soo dhawaada gudiga doorashooyinka gobolka Banaadir waa gobol aad u baaxad weyn waxaa ka dhisan 17 degmo waxaa ku nool haweenka Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan waxaan rabnaa qof walba oo aqoon la marka inay ku caawiyaan ilmihii aan wax barnay oo hooyada Soomaaliyeed ay ku daashay oo ayadu ay wax bartay xaqaan ugu leenahay maanta inay 2 saacadood oo xisada ay siiyaan hooyada Soomaaliyeed si aan u gaarno in qof wax qora wax akhriya ma aanan qofa waxba qorinin laga waayay caasimadda ugu dambeyn waxaan rabaa marka inaan soo dhaweyno programkan aan la qaadno gudoomiyeena gabdhaha maaratay halgamayaasha ahaa oo aan rabo inaan u mahadceliyo haddaanay haweenka Soomaaliyeed ee 27 sano dalka aan ka bixinin ku mitiday inay ubadka waxbaraan dalka joogaan inay maanta aan guushan soo gaarno suurtagal ma noqon lahayn inaan dib isugu soo noqono waa u mahadcelinaynaa Yasiin Maxamuud Telefishanka Star magaalada Muqdisho